lixdaas waan dooranay maantii la doortay ama noogu dambeysay wax dib noogu soo noqdo lama arkin kuwan had ku jiraan waxay noo tareen malaho marka maxaan rabnaa annaga dowladdan aan dooranay oo gaaris erixan inagu soo fiiriso erixan inagu soo fiiriso dadka waxaa la yidhi khatar ku sugan yahay meel la jooguna dhibaatadu waa jirtaa waxaan maqalnaa dowladdu waxba masaacada dadka abaaraha la siiyo ay tiri haddiiba nala soo gaarsiin intii nala siiyo haddiiba dowladdana bixiso anaa nala soo gaarsiinin inaan hadlarna wey tacaawinkii dowladda bixise oon raadiyaha ka dhagaysano uu madaxweynaha ku dhawaaqay intiin doorana waxaan rabnaa inta il naxariis inay nagu soo fiiriso aada noola fiiriyo dadka waxay heli karaan waa dowlad dowladdana dadka markuu dhibaataysan yahay inay soo booqato soo garab qabato waa loo baahan yahay markay kuuraha raadinayaan geedaha hoostooda ay kugu imaadaan markii kuurahii uu qofka uu wax helana maalinku wax helaa kugu dambaynaysa arrintaa horta kenya waa taqaana weynaha rafaadsan inaad soo booqataan dadkiinnii la doortay ee kitaabka maray inaad soo booqataan oo biyo baad u keentaan yaan ka codsanaynaa annagoo dadweynihii reer faafi ah faafi dhibaatooyin fara badan baan ku soo aragnay xoolihii waa ay dhammaadeen dadkii waa sidii oo kale madaxdeenna maxaan u gudbinaynaa fariin ah dadkaa gargaar bay u baahan yihin in gargaara la soo gaaro gargaar degdeg ah in lala soo gaaro dadkaa haddii ilaahay uu rab ridi waayo beryahan ugu soo aadan dadkaa xaaladooda khatar bay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa marka maxaan ka codsanaynaa senator governor mp intaba waan soo dooranna umaleya women rep marka dadka ayaga ha loo gargaaro waan leen maxaan ka codsanaynaa madaxda dadkaas inay la soo gaaraan gargaar degdeg in mas-uuliyiintii countigan Garissa laga doortay laga bilaabo county rep mb governor ilaa senator cabashada ayada ah aan gaarsiino dadka xagga joogo waxay ku nool yihiin waa xoolo dhaqato xoolihii waqtiga hadda lagu jiro nin walba wuu ogsoon yahay xaaladda meeshay marayso iyo abaaraha waa siday yihiin dadka xoolo bay ku tiirsanaayeen xoolihiina hadda waqti aan la joogo abaar baa qabsatay ku habsatay nin walba oo neef lahaa waxay noqotay mid abaar dila iyo mid suuqa la geeyo ilmihii iyo haweenkii inta badan waa la hilmaamay waxaan aragnay ilma qaar ah biyihii markay cabeen biyaha meeshaas waa biyo dhana ah hadda waxaa ku dhacay shuban biyood dad badan oo hadda shuban biyood haya ayaa jira